magacaygu waa Ikraan Cabdishukur Cismaan ku magac dheer qalbi hooyo waxaan ka mid ahay hal abuurka Soomaaliyeed dhanka suugaanta tani waa guusha noloshayda waxaan ku dhashay dawlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Doolo waxaan ku barbaaray ku hana qaaday dugsigii dhexe iyo kii sarana aan ku dhameystay magaalada madaxda gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo jaamacadina waxaan ka wadaa mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Boosaaso inaan wax curin karo waqti hore ayaan ogaaday laba marka jirta goortan ku dhiiraday inaan dadka la wadaago iyo goortan ogaaday horta intii aan aqlistay waan ogaa inaan ahay qof wax curin kara ama ereyo isku aadin kara laakiin bulshada waxaan la wadaagay 2019 oo ku dhiiraday inaan u soo bandhigo gabayga yaxyax horta waxaan curiyay 2020 bulshadaas waxaan la wadaagay 2022 qaabkii ugu dhashay hadii aan ka sheekeeyo anoo xilli socdaala ama safar ku jira waxaan ka soo safray magaalada Boosaaso waxaan u socday magaalada Qardho gooran marka jidkii marayno ayaa gaarigii waxa istaajiyay wiil iyo gabar dhalinyaro ah carigu waa doog oo dhulka nimcada roobka iyo ramaaska ayaa maasheeyay gabadhii marka iyo wiilka gaariga markuu istaagay ayay laamiga oo marka roob ka qaaday dhankiisaan oo kalena ay biyuhu qulqulayaan ama xareedo ay harqanayso ayay damacday inay sawir ku gasho gaariga hortiisii bay istaagtay ilaahay maqaadirtiisa gadaal ma aanay marin xijaab bay xirneed inantu marka xijaabkii bay aruurisay dhexdii ay horaadadii ay ku dhajisay marka xijaabka xilligii aan ciyaal iskuulka ahayn waxaan xasuusanaa markii wiilashu ama naga soo horbaxana ama aan ku socono kale inaan marada saas iska dhigi jirnay waxaan se dareemaynaa xawaaraha xumaantu macnaha inay zaa'id ay isu jarayso sanadahan dambe gabadhii marka dhexdiina way muujisay horaadadiina way muujisay marna sawir bay galaysaayo kubka maaragtay bay banaynaysaa ma tusaaleyn kara hadda adigu qaab maaragtay marka sawirka ay uga dhex muujiso gabayga beedka ugu dambeeyay ayaa markaas ugu soo dhacay daaqadan baan ka eegay oo aan kala socday beedka ugu dambeeyay wuxuu ahaa qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariyo jiirkeena ilaahay amarkiis marka ay dhalinyartii gaariga ku soo laabteen oday markaas weyn oo hadii la kulmi dadkii markaas meesha gaariga saarna ugu rugcadaasana baa yiri adeero xijaab baad qabtaa wada suran tahay maxaad hadii la kulmi isugu dhajisay xijaab odayga marka waxay warcelisay hadii aad qof abdeyda ahaan lahayd waad fahmi lahayd muusan la sii hadlin oo warkiida intaas ay waxaan ku eedkaatooday qof wuxuu sheegay ma aanay noqon aniguna safarkii markaan dhameystay maalin kadib ayaan gabayga soo bilaabay oo dhameystiray horaadada intaan qaawiyay qoorta iyo laabta oo wixii qarsoonaan jiray qalabka soo muujo quraankiyo intuu nabigu yiri qoorsan karimaayo calayhi afdal salaatu salaam qubi maayo qowlkii aliya qaata mara fiican dhaqankayga qalan maayo oo qool ku xirimaayo qumanihi idhalay aabahay qaali weeyaane sumcad qaniyo quruxdu lahaa xoori qaban mayso ma qasaarsho hooyaday macaan qayb kasto ay tahay oo qabkii walaalkay lahaa qoys ka dhigi maayo qalbigayga wiilkan ku qoray qoomamayn maayo oo intaan qaraabiyo talnahay iyo qabiilkayga intii qiimo ila doonaysay qurux inaan yeesho Soomaaliba intay qaayibtay qaali igu haysa marna qaac ku shidi maayo iyo qoomamiya ciile Allah ayaa ha ii qorinana qaafilka ahaado quruxda banaan taala iyo qalanjo boodaysa isoo qorfaaliya ama lagu qasaarayo ifko lagu qarqoomaalaha iyo qabala shaydaane inta aan ilaahay qalbin dunidan qiiqaysa qoortiyo kubkiyo naasihiyo qariya jiirkiina suugaantu horta wax adiga kugu beeran ama kugu abuuran markay tahay way iska yartahay inaad tiraahdo qof baan ku daynay laakiin dad aad iska jeceshahay oo meeshay gaareen kale hiigsanaysid way jiraan anigoo kaleeto abwaan hadii la ku dhoodaan cali dhuux hadraawi allah u naxariisto dhamaantood aad baan u jecelahay inay sadanadii ay ka gaareen suugaanta aan ka gaaro hadii Allah idmo maansaba jirta maansadaasi
saameyn aad u ballaaran bay dhanka TikTok iyo waliba Facebook ay ka dhalisay dad badan qofka marka aan raba ayaan ku soo gudbiyay dad badan waxay leeyihiin Play Store-ka kala soo deg magacan ku samaysba qof aan jirin baa ka hadlaysa waxay leedahay ilaan dumar baan ahay sidii diricii i dhalay nin ii damqadaan rabaa dibnaha anigoona furin dareen i fahmaan rabaa daryeelaan doonaya dangala waa nacabihiyo nin uu damac waalaye hablaha dunida ku nool mid iga doortaan rabaa naftayda qof daawado dabool u noqdaan rabaa dadnimadeedii cisada qof daafaca baan rabaa dantayda midii hor ka cad duruuftana igula jira maalmaha daran iyo waqtiga dabkaygu hadduu baqtiyo duntayda mid dhiirin kara halyay la dugaashado dadaal iyo garasho badan runtii dawgana yaqaan dabciga nin gobaan rabaa anoo dirin ruux isdira dabuub hadalku ii dhaho midaan ku dagaan rabaa dabuub hadalku ii dhaho midaan ku dagaan rabaa anoo dalban ruux ii dhaha maxaad yara dooni layd bakhay la iskuma duwe mid deeqsiya baan rabaa bakhay la iskuma duwe mid deeqsiya baan rabaa dadkaygana guud ahaan intaan doorto jeclahay mid darajeeyaan rabaa ruuxdani way daalantay dabiibka xiskiya wadnuhu qof daacada bay rabaan haddaan helan doorkanka waxaan ku dabiibi laa ka shaydo daahir iyo dhul aan diihaan lahayn markaasaan diirin laa hankiisaan doojin laa markaasaan diirin laa waxaan u diyaariyaan ku daanshood oran lahaa hankiisaan doojin laa wixii dunidaan ku dhiba dawaan uga noqon lahaa runtii waan u mahad celinayaa marka koobaad bahda Bila Media iyo Cabdirashiid fariintayda waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan maaragtay wada gaari doonto inay gacmaha isqabsadaan taageeraan qofkooda wax ah ama raba inuu wax noqdo ama wax noqday dhalinyartu inay qaranka u istaagaan haddii Ilaahay idmo